Dowladda Mareykanka oo nidaam difaaceedyo hor leh geysay gudaha Bariga Dhexe xilli goordhoweyd Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu dhow yahay duulaanka uu ku qaadayo dowladda Iran. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo aqbalay ku biirista guddiga maamulaya marinka Gaza xilli madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax al-Siisi isna uu aqbalaadda u gudbiyay madaxweyne Donald Trump. Haddaba aqbalaadda Netanyahu maxay ka dhigan tahay? Dowladda Iiraan oo gebi ahaanba saraakiisha ciidankeeda u qabatay 48 saacadood in ay shaqooyinka dib ugu laabtaan xilli Iiraan ay gebi ahaanba burburisay shabakadihii sirdoon ee Mossad iyo CIA-da dalka Mareykanka. Xogihii u dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoo legsarena ka tegin channelkeenna haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ugu dambeyn saaka geysay nidaam difaaceedyo hor leh kuwaas oo ka qaybgali doona weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Donald Trump oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa carabka ku dhuftay in uu dhow yahay weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan, iyada oo Mareykanka uu soo bandhigay ilaa iyo dhowr qodob oo markaasi ah habka ay ciidanka Mareykanka u weerari doonaan gudaha dalka Iiraan. Nidaam difaaceedyada la geeyay waxaa ka mid ah nidaam difaaceedka Patriot-ka iyo sidoo kale kan ka hortaga gantaalaha balaastiigga ee la dhaho THAAD ahna kan ugu casrisan ee Mareykanka markaa uu farsameeyey. Dhinaca kale, diyaaradaha kala duwan ee shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa ku qulqulaya Bariga Dhexe, iyada oo markaasi Mareykanka uu si buuxda ugu diyaar garoobayo ayaa la yidhi duulaan adag oo uu la galo dowladda Iiraan. Dowladaha Carabta ee kala ah Isutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jordan iyo sidoo kale Kuwait ayaana noqonaya meelaha hadda la geeyay nidaam difaaceedyadan casriga ah ee Mareykanka uu farsameeyo ee markaa la sii geeyay Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladahan Carabta ah waxa ay qayb ka noqon doonaan duulaanka Iiraan lagu qaadayo iyaga oo ah fariisimaha Mareykanka uu ka duuli doono. Waxaana soo baxaysa in dowladahani laga yaabo in uu markaasi Mareykanka u soo jiido colaad markaa ka dhalata in ay Iiraan ku weerarto diyaarado isqarxiyo iyo gantaalaha balaastiigga. Donald Trump ayaa isaguna si cad u sheegay in ay damacsan yihiin in ay soo qabtaan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Trump waxa uu sheegay in howlgalka Iiraan uu noqon doono mid ka duwan kii la yaqaanay, waxaana uu soo carabaabay howlgalkii lagu qabtay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Trump oo booteynaya ayaana sheegay in ay adeegsadeen hub casri ah kaas oo dowlad haysata adduunka aysan jirin, waxaana uu sheegay hubka waxtarkiisa in lagu arkay markii ay daqiiqado uun soo qabteen madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro. Trump ma uusan sheegin hubka la isticmaalay noocadda uu yahay, hase ahaatee waxa uu xaqiijiyey in Mareykanka uu halkaa howlgalka ku isticmaalay hub casri ah, lagana yaabo in Iiraan markaa ay u isticmaalaan si ay u soo qabtaan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Dhinaca kale, ciidanka Mareykanka ee kala duwan ayaa ku qulqulaya Bariga Dhexe, iyada oo la sheegayo in ay halkaa aad markaasi ugu qulqulayaan ciidanka Delta Forces, kuwaasi oo ah kuwii soo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Lama garanayo Trump sababta uu hantidiisa oo idil Bariga Dhexe isugu geeyay iyo sida markaasi iyo wakhtiga uu dhici karo howlgalka dowladda Iiraan ay markaasi ka fulin doonaan ee military. Laakiinse Iiraan waxa ay ku hanjabtay haddii loo soo dhowaado hogaamiyahooda Ayatollah Ali Khamenei in ay ka dhalan doonto musiibo aad u weyn oo ah in ay geli doonaan dagaal jihaadi ah kaasoo ay ku burburin doonaan dhammaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Halka sidoo kale uu saaka soo carabaabay madaxweyne Donald Trump inay jirto khatar aad u sarreysa oo ah in Iiraan sirdoonkooda ay damacsan yihiin in isaga ay dilaan,
Waxa uu sheegay haddii isaga ay isku dayaan inay dilaan in mar hore uu awaamirta la fulinayo markaasi uu u gudbiyey ciidanka Mareykanka. Waxaana uu xaqiijiyey haddii isaga ay disho Iiraan in gebi ahaanba maamulka dhulka laga saari doono dalka la yiraahdo Iiraan, isagoo sheegay in la oran doono dal Iiraan miyaa jiri doona. Si kastaba, hanjabaadda iyo sidoo kale qulqulka ciidanka iyo saadka militari ee Mareykanka uu sameynayo waxa ay falanqeeyayaashu sheegayaan in markaasi ay dhici karto duulaan daba dheeraada. Dhinaca kale, xaalka gudaha Iiraan ayaa imika aad u degan oo sidii Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayeen ma uusan noqon, oo Iiraan waxay ka guuleysatay dhammaan dibadbaxayaashii marka ay ku kiciyeen sirdoonnada Mossad iyo sidoo kale CIA-da dalka Mareykanka. Qodobka xiga ee barnaamijkeena haddii aanu sii ambaqaadno, waxaa aqbalay casuumaadii Donald Trump ee ku biirista guddiga maamulaya magaalada Gaza ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu hal sabab kaliya ayuu ku aqbalay ayaa la yidhi, waana in madaxweyne Donald Trump uu ka sheegay Davos magaalada la yiraahdo ee ku taalla Switzerland in markaasi casuumaad uu u diray Netanyahu uuna ku soo biiri doono guddiga maamulaya magaalada Gaza. Waxaana ka xigtay saacado kadib in uu Netanyahu aqbalay. Xafiiska Netanyahu ayaa hore waxa uu u diiday guddigan Gaza maamulaya, iyaga oo sheegeen inay ku jiraan dowladaha Turkiga iyo Qatar, ayna markaasi macquul ahayn in magaalada Gaza la geeyo. Sidoo kale waxa ay xireen marinka Rafah, halkaas oo guddiga maamulaya magaalada Gaza ay ka soo geli lahaayeen, iyaga oo guddiga u diiday in gudaha Gaza ay galaan si ay maamulka ula wareegaan. Waxaana guddiga waqti xaadirkan uu ku sugan yahay gudaha markaasi magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa madaxweynahooda Cabdifitaax al-Siisi isaguna waxa uu aqbalay dalabkii ka yimaaday Donald Trump ee ku aadanaa ku biirista guddiga maamulaya magaalada Gaza. Waxaana imika xaalku uu noqon doonaa in Netanyahu, Cabdifitaax al-Siisi iyo sidoo kale Erdogan, hana ka reebin dowladda Qatar amiirkooda Cabdiraxmaan al-Thani, ay isdhinac fariisan doonaan oo ay markaasi wada qaadan doonaan go'aanada marka magaalada Gaza lagu maamulayo. Netanyahu ayaana tani u arka guul maadaama lagu soo daray guddiga qaybta go'aan gaarista oo Turkiga iyo Qatar marka uu la fariisanayo. Waxayna ka dhigan tahay in hadda uu qayb ka noqonayo, uuna keeni karo go'aan iyo aragti intuba, uuna wax diidi karo marka guddiga uu ka shirayo arrimaha aasaasiga ah ee magaalada Gaza. Erdogan iyo sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxa ay iyagu ahaayeen kuwo ka jawaabay in Israa'iil ay ka carootay in labadooda lagu soo daray, oo dowladda Qatar waxay sheegtay in aysan marnaba ka hari doonin guddigaasi, maadaama iyadu ay tahay tan dhalisay heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza, waqti iyo dhaqaalena markaa ku bixisay. Hadda ugu dambeyn, Trump ayaa u muuqda in uu kursiga ku soo daray Netanyahu, uuna aqbalsiiyey guddigana hadda loo ogolaan doono in magaalada Gaza ay tagaan, ayna la wareegaan guud ahaan maamulka magaalada si isbeddelka Gaza markaasi loo bilaabo. Qodobka kale ee u dambeeya ee barnaamijka, dowladda Iiraan waxa ay soo saartay awaamir degdeg ah oo la dul saaray commanderska iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda Iiraan. Iiraan waxay saraakiisha ugu sarreysa ciidankeeda u qabatay muddo 48 saacadood ah inay ku soo galaan shaqada oo xafiiska ay yimaadaan. Lama oga sababta Iiraan ay sidan u samaysay, balse waxaa jirta dhaqdhaqaaq xoog leh oo Iiraan ay aragto oo ka dhan ah iyada. Sidoo kale, Iiraan waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka takhalustay sirdoonnadii CIA-da iyo sidoo kale Mossad ee gudaha Iiraan lagu beeray muddo 20 sano ku siman. Waxayna tani dhabarjab weyn ku noqonaysaa Netanyahu, kaas oo markaa Trump ugu faanay in gudaha Iiraan ay ka samaysteen shabakado sirdoon kuwaasoo marnaba aan kaabayaashooda la burburin karin. Iiraan waxaa la sheegay in ay jebisay 40,000 oo internetka satellite ku shaqeeya ee Starlink qalabkooda, halka sidoo kale ay soo xirtay dhammaan madaxdii ugu sarreysay kooxihii rabshadaha dhalinaya ee Mossad iyo CIA-da. Waxaana sidoo kale la wada qabtay dhammaan kuwii iyaguna maaskarada xirtay ee wadooyinka, goobaha ganacsiga weerarayay, masaajidada gubayay, kaasoo Iiraan ay xabsiga markaa u taxawday.
halka kuwo kale oo iyaguna inay dalka ka baxsadaan rabeen lasoo qabtay sida ay xoguhu hadda sheegayaan. Iiraanna waxa ay sidaasi ku burburisay ayaa layidhi shabakadii ugu weyneed ee Mossad ay ku lahayd dal, waxaana tani dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa Netanyahu maadaama dhaqaale fara badan Israa'iil ay ku bixisay in sirdoonka Mossad xarumo ay ka samaystaan gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale shixnado hub ah ayaa u soo socday shabakadahan sirdoon ee rabshadaha ka waday gudaha dalka Iiraan, waxayna Iiraan ku guuleysatay in dhammaan shixnadahaasi hubka ah gacanta ay ku dhigto, kuwaas oo la rabay in laga soo geliyo dhulka iyo badda, waxaana ugu dambeyn fashilmay howlgal weyn oo Mareykanka Israa'iil ay damacsanaayeen inay rabshado kaga abuuraan gudaha dalka Iiraan. Hadda Iiraan saraakiisha ugu yeertay waxa ay ugu tala gashay ayaa layidhi in ciidanka heegan la geliyo, ciidankana u diyaar garoobaan gebi ahaanba haddii ay noqon lahayd in si ka weji ah ciidanka Mareykanka loo wajaho, iyo haddii ay noqon lahayd in si toosa markaasi hawada looga wada dagaalamo. Iiraan waxa ay sheegtay in hadda ay diyaarsan tahay, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ay sheegayaan Ilaahay mahadiisa inay tahay in ciidanka Iiraan maanta ay ka fiican yihiin diyaar garow ahaan marka loo fiirsho dagaalkii 12 beri ee bishii Juun ee sanadkii 2025. Iiraan waxa ay ku soo gabagabeeyeen warbixinadoodii hadda u dambeysay haddii la taabto hogaamiyahooda in gebi ahaanba uu guban doono gobolka Bariga Dhexe, ayna geli doonaan jihaad nafsi ah iyada iyo kooxaha marka ay taageerto. Muuqaalka haddii aad dhammaad ka soo gaartay like inoo saar, sidoo kalena janaalka subscribe dhaho mahadsanid.